شان بقول لكم سبسكرايبرز جاري اما مليون جلاي صاحب كي زكي بن حاجي ما تقانا زكي بن حاجي برنامج او وحي يقول حجيست جالا جاء دكي او قد قفتا عن كوزي درنا بس وهي وركا كون وهي وزير كاري ما اقوذ صاحب سكي مرو رانو قشو بي عني قلنا عدكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسحابتي ذا سانوك صلاحو يقلي واحان ايزي واي واحان اذيق عليسك لغا ديقنا يوتيوب كانو داسكو عليسك ديقنا يان ايزي واي سانوك صلاحو. السلام الله عليكم اسحابتي ذا سوى نقشو ناكسن مهال الله بين دور عصر مخبئ شوف طلبو اذي انت او ناكسن ما انتو واحا قرب كي يفرديو ولالك يهوسو برو او سي امرجنسي ايويمد ايا انيقو مانتي هاف مليون او متقانا شنب غلو كون غلي waniki ugu horeeyay dadka aan ka ii hambaliyay oo ahaa hambaliyada gadaala ka maqli doontaan tii only miiga aan ka sheegay only miigo isoo hambaliyay public aad u hambaliyayna hoosow walaalkay soo dhawow adoo si amri waxaan ku soconaa millionka yaani xogaa weyn ugu soo dheeraatay laakiin waxa million kadu waa ka reesana wadadii millionka hadda dhahayna ma fahan marka millionka bilaabanaysa wadadii millionka hadda 600 ma jirto 600 ma jirto wadada million class way ugu dheeraanaysan iyo wadada waxaan leeyahay 600 la dhahay wadada million dad isku dhibsanayeen waxa 600 waa yaa dad 500 iyo konton ka dhimin iyo konton ka dhimba marka hoosow oo safar ahaa goob taqaana magaaladeed soo maray oo haddeer muddo ma taqaana saacada aan wada joogno waqti wada qaadanay iyo anigoo maanta half million galay fursadaas inaan ka faa'iideysano baan idin kugu talagalnay war hoosow soo dhow dad badan meeshaan ka jecel channelka ninkii asaasaa tahay ninkii intaan la furin dadku u sii sheegaa tahay dad badan meeshaan asxaabtaada kugu xiran bal horta asxaabteeda hal iyo labo walaal horta niyo hoo marka kuwaad oo ku hambalyeynayaa kaliya ana ma ahane waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha dadka ma aragtay sharafta badan oo ku xiran channelkaaga masha allah waan ku dhowahay channelka sidaa sheegta ba waxa waay waa channelku waa channelkeena dadku waa dadkeena marka waxa waa isla anaga la waay jaalan jasmin oo soo marka aniga dadka isku yimaadaan asxaabta in jaalan jeer qac looga siiyo waay jaalan jigan sameeyna waxa waay dabcan snapchat ma isticmaashid laasina instagram ka active ka tahay maadaama maanta aniga half million aan galay waxaan rabaa saddexdi qof ugu dambeeyay ee kaala soo hadlay instagram oo qoraal kuu soo qoraya kuwa taqaanid ma kuwa qoraal kuu soo qoray hoos inboxka aa wacaysaa qof kasta waxaa leedahay warsinka bin xaaji ma taqaanaa hadduu ku dhaho haa war ninkii half million galay u hambaliyay hambaliyadu dhihi doonaa aniga marka hal point aan wataa qofkii dhaho siki bin xaaji ma garanayo magacaas laags waa maqlo ama ma kasaayo kale aniga markaa ugu daadad saddex qof haddii garan waayaan anuu half million galay maalin madow ii tahay laba qof haddii igartaan oo hal qof igaran waayo kale waa guuleystay channelkan ma weydiinaa marka subscribe kuu saaran tahay hadduu rabaa ku gartay maya maya kan asraakiishaaaranthaydemaninka waa garanaysaa mugta subscribe ma kuu saaran tahay saaran tahay haddayna saarnay anada saar ilan adiga saddexaas qof hadday laba igaran weydo hal igarta xataa guul darre ii tahay inta qof ee marka saddexaas qof inta qof ee iga garato oo i hambaliyeso inta qof ee garan ee i hambaliyana kala fiireena waa guuleysanaysaa waan ogahay. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Aisha ma fiican tahay? Fiican ma shaa Allah seeta. ما شاء الله الحمد لله ان برنامج ان دوبايي او كاميرادا ku socoto codkaaga waa la arkaa iyo magacaagana sidoo kale waa la maqlaa ama waa la arkaa hortaas taas raali ma ka tahay hawla okay ma sha Allah in waxaan sameeyneenay in barnaamij maanta waxa in half million galay in oo 500,000 oo subscribers gaaday ma maqlaysa sax waxa maanta 500,000 oo subscribers gaaray ama half million galay saaxiibkay Zaki bin Haaji ma taqaanaa Zaki bin Haaji? Qofkii koowaad oo lawca ahayd qofkii koowaad oo igarta ahayd hambalyada waa dhankaaga maasha allah walaal ku hambalyeynayaa guul wacan horumar wacan aada markasta aa ku daawadaa barnaamijkaada inay xiiso geliyaan maasha allah adi walaalkay hoose waxaan idhahayaa horumar u ballaarinaa nigi rajeyna ما شاء الله ما شاء الله channelka subscribe ugu saaran yahay samaan channelkiisa ما شاء الله سلام الله ولا
qoraalka ii soo qortay insha Allah waa ma aragtay diwaan kaga hadleynaa aan ka dhiganeynaa laakiin nasiib wanaag waxa ku soo aaday barnaamij aan sameeynaa horta in oo barnaamij ka qayb qaadid oo codkaaga in duubmo raali ma ka tahay mise codkeena may may wax weyn ma ahan waa wax yar oo simbala laakiin codkaaga in ay dadku maqlaan hadii aad okay ku tahay intaas un waayo mashallah in waxaan isla joognaa anina saaxiibkayga asna youtuber ah oo la yiraahdo Zaki bin Haaji maanta wuxuu galay 500 oo kun subscribers half million marka barnaamij oo wuxuu igu xujeystay challenge dadkii oo ugu dambeeyay Instagramka la soo hadlo saddex qof oo kamid ah in oo hadii ay ii hambalyeeyaan ama ay garan karaan marka qodobka koowaad waa inaad horta garan kirtid horta ma garanaysa ma taqaanaan Zaki bin Haaji I'm going to go to the house. sharafi karaama leedahay insha Allah barnaamijkan youtube-ka ayaa ka daawan doonta ka soo gelin doona insha Allah aniga hadda jawa guulaystay like to guul sharaf leh guul sharaf leh bisan raba macna maadaama hadda la waqf igrat already guul sharaf leh clear raadinaya waa qofka saddexaad anab sheikh oo qornaha okay anab sheikh aan wacayna insha Allah anab sheikh sharafta iga qaadin kulli aan waa guulaystay wajigaas ku xumeen anab sheikh intana anab qabaneen hadda ka dhigtid ka waran barnaamijkaaga sida soo galeysid hadda kula hadashid ka waran hadda sidaas kugu aqoonsan karto qofkan ahay sheeg aad leh okay wajista ayana yaa walaakiin sidee qaab ka waran ku socona hadder kaas qofka saddexaad inaan saaka dhignaa yaa qofka saddexaad ha option kan saaska dhignaa wajirta okay okay haye qaabka san ka dhigeena hadda qofka saddexaad qofka saddexaad la hadlay adiga iyo dhiiqa iyo adiga waxa guusheed ma kaanta baash ku socoto halo hello ha walaal earphone adeenaga la hadlays earphone kiska bixi jarraq jarraq ka yeeriso adam earphone baa jiraa ha earphone ma jiraa walaal si fiican baan ku maqlaa hadan si fiican ku maqlaa ii waran anabay say tahay walaal wiilka hadda rabay soomaa house ho soomaa halaki soo qofka kula hadlay codkiisa meel ma ku maqashay ma garan kartaa walaal may walaal YouTube ka wiilkan ka ahay soo baxay baan rabay lambar okay waxaan ku weydiinaya qof la yiraahdo Zaki bin Haaji oo YouTuber ah waligaa ma maqashay waaha walaal waaha Zaki bin Haaji ma maqashay oo YouTube ma ka daawato waligaa waligaa waan daawadaa war ma kasta waan daawadaa walaal wiilkan waligaa marka tan waan nahay waligaa ma daawani waa maashinta walaashay hallo waan daawada abo waan daawada Zaki walaa Zaki miya ha Zaki baa kula hadlay maanta waxaan galay half million marka jaalan jibaan sameeyay dhaxda kaga soo dhacday waxa ay rahooso saddexda qof ee ugu dambeeyay Instagramka kala soo hadlay waxa ay saddexaas qof baa ay wacaysaa hadii saddexda qof ee gartaan maanta waa guuleystay marka qofkii saddexaad baa ahayd labada qof hore way soo garteen waliba adiga ana si khaas ah kula hadlay codkayga inaa soo saartay ama isu ka tilmaamay ma garatay marka anab sheekh walaal waa maasantahay la ku shafa jaalan jibaan ay qurxisay saddexda qofno ay garteen ma garatay hambaleed waa dhankaaga Masha Allah hambaliyo hambaliyo walaal hambaliyo ah Allah ku sharaf walaal aan aad baa maasantahay way hoosow saddexdi qof horti toos ay garteen asxaabtaada markaan ku leeyahay asxaabtaada iyo asxaabtiisa isku hal way walaal way ku gartay horti ugu dambeyn marka maxaa leedahay walaal horti Masha Allah sida oo saadaal ahaan baan u sheegay waan ogaa inay ku garanayaan dabcan saddexdi qofna aan u maleeynaa inay ku garanayaan way ku garteen sidaas aad dhacday and waxaan u maleeynaa xitaa qof kale oo caadi ah haddii youtuber kale oo xitaa waxyaabo kale barnaamij kale sameeyay xitaa hadii oo dadkiisu u kuwadiin lahaa dabcan laba oo kale haday ugu yartaa way ku garan lahayd marka marka la hambalyo dewaaka sa barnaamij shidan waa sidoo kale waxaan kugu hambalyeynaa iyo maasha Allah maskaxdaada inta yar oo hadda ma aragtay de aan isla joogno wali baan ku tashanayna muqaal sameyn karno oo kale
in barnaamijka isla markaas ay hindisto marka uu kugu soo dhaco marka ajeeb waay ma sha Allah marka dhankaas aanan balay ku leeyahay inay ku daayo saaxiibtaadana waan salaamayaa way saaxiibtaada maanta barnaamijkii aan 500 ugu mahadcelinayay intii soo follow gareysay intii subscribe ay soo saartay intii like iyo comment ima taqaana ila daba joogto muddaas dheer way idin mahadcelinayaa sharaf iyo karaam leedeen anaga muqaal kala soo mahadcelin doonaa laas muqaalkan muqaal special oo jaalan jiga ay u hayo asxaabtan ugu talagalay barnaamijkii maanta intaas aan ku soo gogoynayaa saraakiisha sidareme xagee marsa